بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن واحد نص عدي أردي relations and functions. دين واحد كوش كودشيني أنا حسيت دني هو رقادني equivalence relations كنا شرحه. واحد equivalence in relations كاس واحد هذا هو equivalence relation بعد هذا هذي لقى هلا صدق بروبرتي إنه reflexive نقطة and symmetric نقطة أما النقطة ما هي transitive relation النقطة. إن حسيت دني كوه ريسي مدول بواحد نص قادني تصال كريا لايف دور تصال كسو قادني سيبرتي كيبا ريفلكسيفا كيبا مكرنا ساي ان مخان ده ترانسيتيفا اي كيبا سيمتريك سي و فهمو marka imkan waxaan sameeynaa midnid baynu gaar u soo qaadanayna waxa soo qaadanay imkan reflexivity kan gaar soo qaada reflexivity marka la doonayo in la taskaraayo maxaa la doonayo in laga helo reflexivity waxa la doonayo in laga helo hadii saar hal sad kaan haysano a iyo mahan dhahay in a iyo b iyo c sadka sanaysana sadka waxa loo oran karaa waa reflexive hadii relation ku noqdo a relates itself b relates itself and c relates itself hadii sadexda laga helo oo mid walba mid itself oo imgana sa relation la yeesho mid kasta oo soo noqdo maxaa loo oranayaa marka itself to be reflexive relation baronay en waxa ay la tusaalaha yaa life game shaqay ndc wax ka mid ah en tusaalaha murayad baad isku eegta murayad aniga laftarkaaga kusoo celinaysa aniga laftarkaaga murayad bi kusoo celinaysa dadna adiga yaa maxay ayaa meesha iska arkay waa reflexive relation en maxay noo tusaalahan en si soo kale isirada si sadan raadina tirooyinka si sadalan u qaybsama si sadalan bi isku qaybsama it's a reflexive relation baad was a reflexive relation baad nidi en marka waxa weeye ay ku socon hadba bal tusaalayaasheeni tusaalayaan en horta maxaa reflexivity ay doonayaan waxa la yiri a relation r on set a hadii jeer waxa loo eegay relation ka set baa loo eegaya kulba set baynu qaadanayna dadna setkaas in relation ku eegina marka waxa la leeyahay a relation r on set a is reflexive relation wuxuu noqonayaa reflexive relation buu noqonayaa if the a relates a and a relates a hadii a relates itself b relates itself c relates itself one relates one and two relates saas ka marka for laakin maxaa shardiya if a raasi waa inay xubin ka ahaata sadka kulba la qaadanay calaamada oo sharciyada idin sheegay xisadda oo idin sheegay waa member of we a must be member of a capital oo sadkii a waa inay xubin ka ahaata ururka ay khasab marka hadii eedu ururka ay ka baxsan tahay suurtagal ma tusaale siinaya waxaan haysanaa en sadkeena 1 iyo 2 iyo 3 baan haysanaa kasoo ay wadaa waxaan haysanaa 1 iyo 2 iyo 3 baan haysanaa haddii in relation kan hayno r1 2 iyo 4 noqday relation kan en sadkeena 4 ma ku jiraa de 4 ma jiraa waxa waxa relation uu noqonayo sadkeena hoos min maayo marka waxaan laga doonayaa in a ay kan mid noqoto maxay relation ka marka that's yani waxa loo jeedaa if a comma a a relates a is a member of for every element maxan lahaa an a relates a ay maxay tahay maxay for every n maxan lahaa a markasta eedu ay xubin ka tahay maxay sadka markasta weyn xubin ka tahay sadka weyn tusaale ina sadrad bin si fiican ugu fahmayna halka waxa la yiri consider the following five relations shanta relation bin eegina halka on the set a sadka sanigan sadka hadaba laga qiyaas qaadani a leen leeyahay eedu waa in sadka kamid noqoto waa sadka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 elementiska in relation kan ku haysana yaani 1 iyo 2 iyo 3 4 ka badan aanu dhaafintay meesha 5 soo galo ma aha relation ma aha mana ma aha sadki mid kan ka waxaan rahadaa marka aanu haysana 1 iyo 1 and 1 iyo 2 2 iyo 3 1 iyo 3 4 iyo 4 ay haysana maxaa sadka in ku qiyaas qaadanana u yahay marka sadkan ka qiyaas qaadanana waxa weey waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inaga maxaa la inaga rabaa marka inaga waxa la inaga rabaa relation keenu inu reflexive noqdo waxa la inaga doonayaa 1 must be relates 1 and 1 2 and 2 3 and 3 4 and 4 relation ka aynu inta ka helnaa waa reflexive relation haddii inta ka weynana wuxuu ma oranayaa it's not reflexive relation dib nagu ma hayo ka soo go very easy wey shaq en hadaba ka koobaad baad igala shaqeynaysaa ka kubada khiyaari ila eegad ka kubada aarun ma haysana 1 iyo 1 hanu haysana 1 iyo 1 way haysana
سبسكرايب سي شانل سي محمد مجنسة عشر كستو أول وصو ضرب هذا أبليت دوها طوال عشرة الله سبحانه كل على يفيدون واحدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.